السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دولة الواحد كسر دواتان برنامج قيح إم إم ايه تي في أو هي عبد الكريم معاد حسين ومشرح مشرح كشرح عن حسب جوداني جوبل ايه كاسي سناغ. إن ايه عبد الكريم وجوين كسر دوّا قيح قرشاق هذا <applause> n ugu horreyn bal astaantaada waa maxay adigana bal shaksiyaddaada iyo taarikhdaada iyo wixii aad qabatay si kooban noogu sharx bismi illahi raxmaan iraxiim magacaygu waa cabdikariin macaad xuseen astaanteyda waa cagaf cagaftuna waxay astaan u tahay horumarka iyo cadaaladda inay u jeexdo anugu waxaan ku dhashay magaalada hargeysa waxaan ku koray qurbahan inta badan jiray halkan waxaan joogay muddo iminka afar sannadoodah afartaas sanadood ee aan joogay waxaan qabtay waxyaabo fara badan ka hor waxaan qeyb ka ahaa barnaamijkii dabdamiska caasimadda hargeysa oo aan ahaa raggii qorshihiisa markii u horreysay keenay mudadii hore markii dambe waxaan usoo jeestay howlaha macdanta oo muddo afar sannadood aan ka shaqeynayay xagga macdanta oo iminka meel fiican mareysa imikana wxaan isu soo sharaxay golaha wakiilada inaan noqdo xeerdejiye aad u wanaagsani kugu kalifay inaad isu sharaxdo xildhibaannimadaasi golaha baarlamaanka waa su-aal wanaagsan waxa igu kalifay inaan isu sharaxo inaan noqdo sharci dejiye waxaad mooddaa in ay ka muuqato waxyaaba badan oo qabii qoraala sharcigeenna taasoo igu kaliftay in aanan dee intaad iska dhalato oo aada iska korto o aad iska dhimato ay ka fiican tahay inaad umaddaada wax ku soo kordhiso maadaama aan waaya arag ahay waddamo badanna aan kusoo noolaa waxa ii fiicnaatay in aan ka qayb noqdo sharci-dejiyayaasha dalka si aan u dejiyo sharci nidaam wanaagsan oo dadku ku kala badbaado en qorshahaaga aada rabto inaad wax ka qabato ama aada rabto inaad hadhow ku shaqeyso bal noo sheeg n qorshahayga hortu waa ballaahan yahay laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan doonayo marka ugu horreysa inaan wax ka qabto waa sharciga trafigga ama sharciga wadooyinka iyo gawaarhida oo ugu badan waxyaabaha ugu badan ee dalkeena ay ku kala bixilaayihiin ka labaad ee ku xigaa waxaa weeye sharciga dumarka iyo caruurta innaga waxaay naga maqan asaas tarbiyadeed oo guud oo dalka oo dhan ah markaa sidii halkaa wax looga qaban lahaa inaan xoogga saaro n dimuqhraadiyadda somalilan maxaa ka khaldan baad soran kartaa mise maxaa la doonayaa in laga soxo dimuqraadiyadda somalilan hortu dimuqraadiyaddu waa waxay lagu cusub dalkeennana waa wax aad iyo aad ugu cusub horena aynaan u aqoonin saddex waxyaabood oo aada iyo aada khatar u ahna waynu isku mixarana inagu waxaanu isku mix garaynay diinteena islaamka waxaanu isku mixgaranay abyaaladii iyo waxaanu isku mixgaranaydhaqankii saddexdaasina ma aha sadde meel wadagala ama meel isugu iman kara marka inaynu eegno sidii aynu saddexdaa meel isugu keeni lahayn ayaa muhiimada koowaad waxyaabaha ka dhiman ay tahay

waxyaabaha ugu muhiimsan ee de wax badan baa qabya ka ahaa maanta sharcigana kaala hadlay ee trafigoodo kale waa baahiyaha ugu waaweyn ee dalka ka jira iyo caqabadaha ugu waaweyn kuwaasay ahayd bal at least inay sameeyaan wax dadku ku kala badbaado oo ay ku kala maaragtay sharciyan ku kala baxaan muddokordhintaa soo hadal qaaday somalilan muddokordhinta wax iska caadaabay noqotay haddii golaha baarlamaanka tagto maxaa kaaga qorshaysan eea golahaas waiilada ao erega mudordinaaawaalaga aaaaamaaasomalanuodhtu inta badan waaeea ilaa iaaadeed iyo mura dabadheeaagu adi amaad baaama waaaisku dayaa ina arciga laga saaoa wa a mdodhin wo hadii ay ka banaantahay nin waib uqaua aaaay mara iha alla di waa wayaabaha muranka siyaasadeed ee raaga iugu dhaliy weaan sanaag ayaad ka sharaxan tahay khayraad badan oo dabiiciyah oo buuro bad iyo beriba iskugu jira ayaa ee ay leedahay xeer nooceeyah ayaa dooneysaa in loo sameeyo si loogu horumariyo khayraadkaasi gobolka bulshadu nooga faa'idaysato n waa su-aal wanagsan horti waxa weeyaan gobolka sanaag waa gobolka ugu weyn jamhuuriyadda soomalilan waa gobol baaxad leh waa gobol ay dhibaatooyin badan ragaadiyeen haddii ay noqon lahayd xag amni haddii ay noqon lahayd xag sharci markaa gobolka wuuu leeyahay waa gobolka ugu qaninsan soomaaliya oo dhan gobolk wuxuuleeyahay kaluunkii gobolku wuuu leyahay macdintii oo noo walba isugu jirta gobolka wuxuu leeyahay beerhii gobolka wuxuu leeyah oolihiiomaiayaauga jeeda marka waxa weeyaan gobolkaasi maadaama baaxadaa uu leeyahay gobolka sharciyo badan ayaa jira oo ragaadiyey harciyadaa iyo caqabadaha la hordhigay ayaan doonaya anugu inaan wax ka bedel ku sameeyo maaa kamid waxaa ka mid a tusaale ahaan iminka hay-adaha oo kale waxaad moodaa inay gobolka sanaag marka la yidhaahdo ay sas ka qabaan waxyaabahana waxaa dhaliyey dagaalo yaryar oo qabaa-illa ah oo maaragtay aan faa'iida lahayn oo gobolka ka dhacay oo aad u saameeyey qaarkood ay dee amnigii ka saareen gobolka marka waxaasoo dhan in sharcigu shaqeeyo dowladuna ay nidaam buuxa iyo gacanku hayn buuxda gobolka oo dhan la gaadho ayaa muhiima waxyaabahaasa muhiima inaan ka shaqeeyo sharciga maalgashiga oo kale waaajia imika shirkado dalka yimi oo maalgashig oo waxaasoo dhan ubaahan shirkadahaas waxay ubaahan yihiin in wax badan lala qabto waxyaabahaaso dhan ayaa wanasan ayaan jecela inaa ufududeyo hadii la rado markaan hacijinodo fikir nooceeyaha ayaad ka aaminsan tahay golaha wakiilada ama aad ka haysataa golaha wakiilada siduu ushaqeeya adug golaha wakiilada sidau ushaqeeyo xeerhoosadada golaha wakiilada waan ariyey siduu ushaqeeyo waaan umaleynayaa n de kama duwan nidaamka caalamiga se u shaqeeyaan baarlamaanadu laakiin waxyaaba badan way jiraan oo ubaahan maaratay fikir ka haysto oo ah inay dee shaqaada siday u socoto habka loo maamulo xeerhoosaadka hoose ee golaha u yaalla waxaaso dhan ba ubaahan in kudhiis wa aawa laga bedelo oo wa lagu daro oo wax badan ba kaabiya oo ubaahan wax kabedel iyo wax kukoridhingolaa waiilada waaa lagu dhaliilaa kuwa hadda jooga muddo dhaafka kasakow oo ah inay saddex door teyrmkoodi laba door ay dhaafeen yuuliba ka badan waxaa kaloo lagu dhaliila inaanay matelaaabaa shacabka ku haysanin oo aanay shacabkii matelaadoodii danahoodii matelin laakiin ama dowlada haday ku tirsan haday mucaarid yihii danahooda gaarka eetaan mushaaharka eegtaan maxaad dadka ugu ballan qaadaysaa amaad leedahay ugu aamina anigo ah cabdikriin meecaad inaan danihiina ka shaqayn doono haddii aan halkaasi tago bismi lla raman raim horta waxaa weeyaan su-aahaasi wey jirta waa mid meesha taala golahu waa muddo dhaaf muddo dhaafku qofku wuxuu ilaawaa xilkii loo egbaday markuu muddadiisa dhaafo waayo wa wxaa weeye marka muddadaada soo dhwoda ad ogta inay kaadhamaaneyso waxaa laga yaaba dadaal inaad la timaado aniga shasiyan cabdikariin ahaan nin ubaahan mushahar ama mushahar usoo doontay miihi in ilaahay iska ladan baanao iska shaqaysto ganacsada ah mashaariic badan dalka keenay horumar badan dalka keenay laakiin waxyaabaha baahiyaadka jira ee dalka oo ah baahiyaad sharci ayaan anugu maaragtay dadka usheegaya inay jiraan waxyaabaha ugu muhiimsan qofka marka lasoo uhorreysa ee lasoo doorto haddii ninka lasoo doorto marka hore lagu soo dhibo xilka oo ma xilka laga iibiyo ama la isticmaalo oo la yidhahdo wax ku bixi de orto waani waxiibsaday markaa dadka waxaa iyaga aan kala talinayaa dadka wax soo dooranaya iyaguna inay ixtiraamaan qofka ay soo dooranayaan isla mar ahaantaana ay ku soo doortaan karti iyo waxqabad iyo aqoon iyo khibrad laakiin aana iska soo dooran nin iska yimi oo mushahar doonaya oo kale sida ad u sheegtay oo kale inay dadka kala saaraan iyagu a ay qofka rasmiga ah sidoo kale waxaa jirtaa kuwa mucaaradka ahi waxyaaba dan u ah dadka ayaa lagu dhalilaa ama dowladdu ay keento shuruuc eeheshiisiyo ayay kasoo horjeedsadaan mucaarad ahaan kuwa muxaafidkeena waxyaabo mararka qaar aan dalka baddan ugu jirin ayay muxaafad ahaan ama iyagoo lacag iyo dana kale ka fekaraya ay ansixiyaan n adigu ma is leedahay noqo xildhibaan danta ummadda soo doorata oo keliya ka shaqeeya laakiin aan ku salayn dana gaara waa su-aal wanaagsan horta run ahaantii anigu ma noqonayo anugu waxaan ahaanayaa sharci dejiye u janjeeda danta dalka iyo dadka marna ma noqon doono nin si gaara ama si gooniya dan uu leeyahay ka fushada meesha golaha tan haddii dowladdu keento shuruuc dalka dan u ah iyo dadka dan u ah waan saboodgaraynayaa wax allaale wixii danta dalka dadka ugujrta, anuguta, hai, ugujrha, iyo dadka ugu jirta ayaan anigu u taaganahay baarlamaankaana ugu jiraa mana ihiin nin looga fadhiyo inuu si gaara ama si gooniya waxu wato dowladda markaa dadku ay ka soo baxaan xisbiyada mucaaradkaa markiba waa iskudayaan inay agga ixaakimka tagaan haddiiad xisbiga wadania kasoo baxdo siyaasada xisbigaaga ee mucaaradnimada yo toosinta makusii shaeyndoontasid ortoo angu ibigaaanka tirsawibiaadni ibigua wulyasiaaad iyo manhaj u leeyaa ku sodo intau manhajkaa isbigeega ku socdo waanu kula soconayaa hesiisaankunahay wax alaale wiii danta umada ku jirto ayaanuxisbiga isugu dhaarsanay oo aanu kuwada socnaa laakiin kuma wada socono burburka dalka iyo danta gaara midna kuma wada socno markaa xisbigaygaasaan ka mid ahaanayaa inta aanu ku wada socno heshiiskii aanu wadagalnay ee ahaa inaan xisbiga daacad u ahaado sidaasaana ay ku soconaysaa isbiga ahaan anigaaiamashaariic baa jirta ama shirkado ama cid gaara dolau dowladuhu badanka siiyaan xukunka hayaa somalilan kuwaasoo iyagoo dana gaara ka eeganaya xildhibaanada muxaafidkominka albiyada golaha ahaana ay aansixiyaan heshiisyada aan danta u ahayn dalka iyo dadka reer somalilan max kaga qorshaysan jawaabteedii hore kugu jirtay waxaa weyaan anugu wax aan dalka iyo dadka dan u ahayn ma ahaana nin raaca midna ma ahaanayo waaan ahaanayaa nin danta iyo waxa ay danta dadka ugu jirto nin taageera oo kusaboodgareeya haday mucaarad tahay o haday muaafud tahaya aada u maadsantahay cabdikriin mecaad dastuurka somalilan qodobadeebaads leedahay waa ku dheeraad oo in laga saaro ayay mudo yihiin haddii aad akhriday qodobadeebaads leedahay halagu kordhiyo oo way ka dhiman yihiin bismillahi ramaan raiim hortu dstuurka somalilan waxaa weeye waa wax badanna wuxuuubaahan yahay in laga bedelo aabis iyo waxka bedel iyo wax ka kordhin intaba uubaahan yahay sigaar adaan suato s-aahii markii hore aad weydiinas hayd muddokordhint o kale ayaa waay tahay su-aal ubaahan in maaratay si gaara loo eego dastuurka meelaha uu qabyada ka yahay oo dhanna waxaan jeclaan lahaa in aanu sao golaa cusub ee iman doonaasidii wa looga qaban laaaw looga hagaajinaaa gebagabadii barnaamijka ayaynu taagannahay waa maxay farintaad jeceshay in aad la wadaagto shacabka reer sanaag iyo shacabka reer somaliland mushaa u tahaya shacbiga reer sanaag dhammaantood waxaanu rajeynayaa in ay wakhtigan xaadirkaa doorashada soo socoto koob iyo soddonka may dhici doonta inay soo xulaan xul matala baahidooda rasmiga ah ee ay qabaan islamar ahaantaana ka turjumaysa baahidooda rasmiga ah oo aanay soo xulan calooshooda shaqaystayaal iska yimaada oo maalinta a laga soo doorta gobolka dib aan ugu soo noqonin waa inay doortaan cidda rasmiga ah ee mateli doonta iyaga iyo arrimahooda qaaskaah iyo baahiyahooda aada baad maxasan tahay cabdikariin meecaad xuseen ee musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga mucaaradka ee waddaniyae gobolka sanaag